maamulka maxadka alkhayre magaalada Ciirgaabo ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabtay ardayda sanadkani waxbarashada ka bilaabaya maxadkaasi iyagoona sidoo kale abaalmarino guddoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii maxadkaasi qaaday ee sanad waxbarashadka 2020 iyo 2021. Waxaana munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan iyo marti sharaf kale ugu horeynba ka hadlay oo faahfaahiyay muhiimadda ay daaran tahay maamulaha maxadka alkhayr Sheikh Saleeman Saciid Cilmi. Haddaan faahfaahin kooban aan ka bixiyo xafladan ujeedada loo qabtay, waxa weeye laba ujeedo ayaa loo qabtay. Ta koowaad waxa weeye in lagu soo dhaweeyo ardayda cusub ee maxadku uu qaatay sanadka cusub 2020-2021, in lagu soo dhaweeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in lagu maamuuso oo lagu dhiirigeliyo ardaydii kaalmaha hore gashay sanadkan ee maxadka kaalmaha hore u gashay. Arday qalin jabisay way jirtaa, laakiin ardayda qalin jabisay xafladooda iyadu way soo socotaa, way noo soo socotaa, laakiin ardayda kale ayaa xaflada loo qabtay. Maxadka waxaa la aasaasay sanadii 2008, waxaana ka qalin jabiyey ilaa 9 dafcadood ayaa ka baxay qaybaha maxadka. Maxadku 3 waqti buu u furan yahay, subaxii iyo duhurkii iyo galabtiiba, si qof waliba uu chance ugu helo waqtiga uu chance ka hayo inuu barto shariicadiisa. Waxaa lagu soo kordhiyey maxadka qayb ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, oo iyadana hadda lenoo soo kordhiyey, oo aan ugu bishaareynayo dadweynaha reer Ciirgaabo. Waxa kale oo jirta maxadku wuxuu ahaa hablo, waxa weeye waxaa la soo kordhiyey qayb inama ah oo iyaguna habeenkii dhigan doona, oo qaybta habeenkii ah oo yaryar iyo waaweyn intaba leh. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysa ee kala dambeeyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, mas-uul ku hadlayay afka jaamacadda Golis, qaar ka mid ah maamulayaasha maxadada kale, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantood qiray tayada waxbarashada ee maxadka alkhayr. Tiro badan oo 600 gaadhaysana ay ka baxday muddada kooban ee uu jiray maxadkaasu, runtii waxay muujinaysaa in la geliyey tacab dheeraada oo fara badan la geliyey iyo juhdi sidii loo soo saari lahaa markaa dad tayeysan oo waxbartay. Markasta waxbarashada inantu way ka qaalisan tahay marka la barbardhigo inanka. Marka waxa la idinka baahan yahay inaad mas-uuliyadda xambaartaan, oo xambaartaan inaad gaarsiisan kana bedeshaan bulshadiinna wax. Tan labaad, waxaan bulshada ugu baaqaynaa oo aan u sheegaynaa waana aragnaa dhisa loo soo habeeyey iyo ardayda dadaalka ay sameeyey maxadku in laga soo qayb galo, laga faa'iidaysto chance-ka. Caala marka koowaad oo ogolaaday oo idmay macadu alkhayr inuu tanaado oo uu taabagalo oo uu kaalin ka galo magaalada Ciirgaabo. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa maamulaha macadka Saleeman Saciid Cilmi oo muddadii yarayd uu nala joogay ka macallimiin ahaan, hal abuur fara badan la yimi oo wax badan abuuray. Maanta haddii ardaydii lambar 1-keedii gashay ay ardayd heblaaye ka mid yihiin, macnaheedu ma aha inta kale inay saaqidin yihiin oo ay ka dhaceen oo liitaan, laakiin macnaheedu waxa weeye qalinka unbaa yaraa bay la seegseegeen oo way dhinac mareen buu odhan jiray in macallina ha hebel uu dhinac maray. Su-aashii doorka dambe haddii laha idmo, tusaale kugu ah xilliyada waqti ka mid a ardaydii macadka ka baxday baa gacanta ku haysa oo dhigta, gaar ahaan xilliga gelinka hore. Duhurkii kama madhno oo waa dhigaan ardaydii macadka ka baxday, macallimiin bay ka yihiin. Kuwa hadda ku jira ee soo socdana waxaan leenahay insha allahu tacaala waxa dhow dee xilligii ay idinku xilka qaban lahaydeen annaguna aanu nasan lahayn oo ka fadhiisan lahayn, insha allahu tacaala dadaal baa loo baahan yahay runtii. Allahu tacaala kuwa guulaysan doona dhammaantiin waa guulaysateen, laakiinse kuwa kaalmaha hore gala waa u ducaynaynaa, waa hambalyeynaynaa, intaa kuma joogsan doonto insha allahu tacaala. aan cududa ka daalinay lagu culaysoonin carigaad muraadaba wixii kula carabaya caawinu wixii ku galaasu cilmiga maaha.
isiga wixii tagay oo ceebta ka tiraya caqibada ilaahay baxshiyo derecho caynkeeda cibaadkii dadnimo tiriyo ciidda ka kiciya cabdullaahi oo wina cabbaas calan sididiinta ciroolaha wixii dhaafiyo cumar ku duurayay waa xurmoodka caanka ka dhigay soo cilmiga maaha ujeedadeena koobaad waa inay noqoto in noqono isku allah subxaana nabigu sallallahu calayhi wasallam uu yiri man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin si allah subxaana wa tacaala raaligelinta sahayn u helo talabaad ardayda macad ka dhiganaysa ama kuwa lagu soo dhaweynaya hadda bilaabmaya waqti baynu joognaa maanta waqtiga kan maanta aynu joogno waa waqti sii socda dibna aan inoo soo marayn maadaama sidaas ay tahay waxa la inooga baahan yahay waqti cusub iyo waji cusub waa farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo madal ay ku qalanjibinayaan hablahan quruxda badan ee bartay culumta diinta axaadiistii rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo carabiga iyo dhammaan culumta diinta farxad weyn bay inoo tahay ka magaalahaan iyo ka degmahaanba inay noqoto magaaladeenu magaalo ay ka soo baxaan dad intan leego culumta diiniga bartay inanka aminkayga horeeya wuxuu inii hoodhul iyo waanayo dhulkaanu haynaa kulli horta waa koobaya reec cargaab ogaada laakiin meel wax la siiyo dee dhul diimi lagu bixinayo ayaa u mudan marka waxaan boorinayaa gabadhu waxay taaj ka dhigato ay ku labisato waxa ugu wanaagsan wax la yidhi waa cifo iyo dhowrsoonaan taajka iyo madaxnimada gabadha ugu sarreysa ay ku labisato waxa weeye inay gabadhu ay noqoto gabadh dhowrsoon oo marka akhlaaq iyo marka diin leh dewaan boorinayaa sidaasoo kale macadkana ammaantiisa lama soo koobi karo de inuu kaalin mugle uu ku jiro inuu marka dad badan uu soo saaray dadkii uu soo saaray inay iminka macalimiin ay yihiin inay markaa guryaha iyo shacabka iyo suuqaba markaa ardaydii macadka ka baxday inayna kaalin muuqata ay kaga jiraan waxaan kale oo u hambalyeynayaa ardayda maanta iyaguna kaalmaha galay ee la guddoonsiin doono jawaa'ista sidoo kalena waxaana ilaabeen inaan u mahad celino waalidkii iyo maamulkii iyo macalimiintii ka soo qayb qaatay inay maanta inoo soo saaraan ardayda ku qalabaysan cilmiga sharciga markaa ardayda kaalmaha gashay maxadka gashay waxaan leenahay insha allahu tacaala halkaasi dadaalka sii wada oo dadaalka halkii markii hore kasii labalaaba ardayda kalena waxaan leenahay waxaa laynagu soo dhaweynayaa waa dhaxalkii ambiyada nebiyadeenna waxa meesha yaalla waxa weeye ardayda la soo dhaweynayo waxaan leeyahay ku soo dhowaada maxadkii aqoonta maxadkii barashada is-asturitaanka barashada badbaadada hoyga aakhiro laba arrimood unbaa halkan maanta lagaga hadlayaa in la soo dhaweeyo ardayda ku soo biiraysa maxadka alkhayr waxaan filayaa ardaydiina halkan fadhida ilahay wax idin kulansiiyey inaad ku soo biirtaan goobtii saxda ahayd ee ay joogeen maamulkii iyo macalimiintii saxda ahaa ee aan filaynay inay idiin soo gudbin doonaan aqoon iyo akhlaaq iyo cilmi dhammaystiran oo ifi aakhiraba idi anfaca golis waa alkhayr alkhayrna waa golis runtii maxadka alkhayr annaga muhiimad weyn buu noogu fadhiya haddaan nahay jaamacadda golis aada iyo aadna waanu u qadarinaa ardayda maxadka alkhayr ka soo baxday waxay ahayd ablihii ugu horreeyey ee lagu furay jaamacadda golis ardaydii u horreysay ee ka qalinjabisay ardayda ugu badanna waa la oran karaa ee jaamacadda dhigatana way ka mid yihiin runtii ardayda maxadka alkhayr waxay caan ku yihiin cilmi aqoon runtii aanu aada iyo aada ugu qanacsannahay munaasibadani waa munaasibad lagu soo dhaweynayo ardayda soo geli doonta maxadka sanad dugsiyeedkan sidoo kale lagu abaalmarinayo laguna dhiirigelinayo ardaydii hore ee wax uga dhiganayay maxadka labada shayba waa laba shay oo aan anigu runtii aada ugu farxay waa marka koowaade ardayda soo gashay waxay dareemi doonaan dhiirigelin ka badan iyo moraal ka badan intii ay markii hore haysteen qof ay iminka iskaga khaldan tahay ma jiro hase ahaatee kuwii ka saari lahaa kuwa sida khaldan wax loogu sheegaana waa idinka cilmiga ay idin barateenna inaydin bulshada inteeda kala gaadhsiisaan
oo aydan halka la fariistan isagana way idin ka rajaynayaa gabagabadiina waxa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii kalmaha hore ka galay imtixaanka oo maxadka alkhayr qaaday Cabdiraxmaan Axmed Ilsar admigu sidii sabab kama maarmo quruxdii alkhayraadna dhismihii iyo tayada uu sidataa guriyo wada dhalaal wacan qurux loo habeeyay alaab wada cajiib oo marmar iyo jabis iyo jinkad caynbacayn iyo qoriga oo kulanan iyo rinji iyo masabir dhamaan agabka quruxdii iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya alkhayraad building material and construction company way shirkadda qalabka dhismaha iyo guriyaha ee alkhayraad ayaa dib u habeyn iyo casriyeyn la idin ku sameeyay waxaanad ka helaysaa dhamaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquul ah alkhayraad building material and construction company waxay ku taala dhinaca dambe ee masjidka qaadiriyada ceergaabo ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda